magaalada adis <muchas> abaaba ee xarunta waddankaasi etoobiya oo xaaladeedu ay kacsan tahay iyo weliba wariyyaal halkaasi lagu xiday iyo xaalada waxa kiciyayaneegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi adis abaaba xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda dowladeegaanada dalkaasi etoobiya oou ka mid yahay madaxweyne mustafe moxamed cumar islamarkaana isbedel la rabo in lagu sameeyo guud ahaanba dowladda dalkaasi etoobiya ee u hogaaminaya ra-waare abiy axmed iyo waxaay sameeyeen wariyaashaasi lagu xiday magaaladaasi adis ababa mid kamid a golaha wasiirada ee wadankaasi itoobiyana waxa uu cambaareeyay kooxda t b ee lafta arintaasi oo kusoo beegmeysa xilli xasaasi ah oo guud ahaanba heshiisyadii dowladda etoobiya iyo kooxdaasi tb ee laftu ay gabagaba marayeen qaramada midoobeyna waxaay si la yaab leh uga hadashay dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ee shabaabka ee dowladda soomaaliya ay wado iyo weliba qaab ka haatanay dowladda soomaaliya wax u wado oo ay qaramada midoobay ka hadashay iyo magaalada muqdisho oo baadhitaano dheeraad ah lagu sameynayay saacadihii lasoo dhaafay iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhanka amaanka qodobadaas iyo qodobo kaleoo faafaasanayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibbeel soo dhawaada aan ku bilowna wararka naga soo gaahaya wadanka ethoobiya <muchos> ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ardisababa e xarunta wadankaasi ethoobiya ay kacsan tahay islamarkaana halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda kala duwan ee wadankaasi etoobiya intooda badan la filayana inuu ka furmo shirka guddiga fulinta ee xisbiga barwaaqo ee talada wadankaasi ethoobiya haya xilligan ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay in la xiday qaar ka mid ah wariyaasha iyo weliba warbaahinta ka howlgasho magaaladaasi adis awaba kuwaas oo la sheegay inay macluumaadyo kala duwan oo aan waafaqsanayn xaqiiqda ay baahiyeen arintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dowladda itoobiya ay wado isku shaandheyn iyo weliba in xilka laga qaado qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi etoobiya meelna loo balneeyo kooxda t b a afta ee xilligan gudaha usoo gashay wadankaasi itoobiya islamarkaana dooneysa inay ka qayb qaadato siyaasada reruaar abiy axmed markii ugu horeysay muddo saddex sana ah oo ay duurku jiro ka ahayd

oo kusoo biirta siyaasada wadankaasi etoobiya ay bilaaban doonto siyaabihii ay u dhaqmi jirtay kooxdasi tb at haatan ayu muuqataba inay sii bilaabatay oo ay ugu horeeyaan warbaahinta walaamusiyo iyo weliba guud ahaanba dharaaqyada dhanka siyaasada ee xorta ahaa ee sanadihii ugu dambeeya socday oo haatan gabaabsi sii noqonaya iyadoo ya, madaxda mucaaradkana laga yaabo in halkooda loogu hanjabo waxaana <muchana> halkaasi ku bilaabanaysa sida la sheegay siyaasadii xoogga ku dhisnayd ee kooxda t b ee lafta oo haatan kusoo biirtay wadankaasi itoobiya saameynteedana la dareemaya haatanba si kasta ooay hataba rawsaare abiy axmed ayaa marar fara badan waxaa uu ka sheegay meelo kala duwan in waddankaasi itoobiya inta uu joogo lagu dhaqi doono ama guud ahaanba lagu maamuli doono siyaasadaasi furan oo ra-wsar abiy axmed uu meelo kala duwan ka sheegi jiray intii aanay kooxda tb t xilligan kusoo birin xukunka wadankaasi etoobia walow ilaahia haatan aan la magacaabin saraakiisha kooxda t b afta ee xil sugaha u ah inay guud ahaanba xil ka hesho madaxda sare ee federaalk e wadankaasi etoobia waxaa la sheegay inuu kusuga yahay magaalada adis ababa hogaamiyihii kooxda t b a lafta dbrzion gobrmakail kaasi oo la sheegay inuu ka qayb qaadan doono shirka ay guddiga fulintahay xisbigaasi barwaaqa ku yeelan doonaan magaalada adis ababa ee xarunta wadankaasi itoobiya si kastaa oo ay haataba mid kamid ah golaha wasiirada ah ee dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya ayaa eedeyn u jeediyay kooxda t b lft waxaana uu sheegay in kooxdaasi t b lfta weli ay si wada cabashooyin iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka socda waqooyiga wadankaasi itoobiya arrintaasi oo loo arkayo inay xilligan xiisad cusub abuuri karayso oo t b lt dowlada etoobiya udhexayso walow t b lft guud ahaanba la sheegay in awooddii lagala wareegay oo xilligan keliya ay sugayaan in heshiisyadii la galay la fuliyo balse t blf awood badan oo wax iska dhicin kareysaa inaanay haatan joogin oo rasaar abiy axmed uu goor horeba ka gaashaantay islamarkaana kooxda t b lft hubkii waaweyna laga wareejiyey xaalada waddankaasi etoobiya guud ahaan weli waa ay qasan tahay waxaana ah arwsaar abiy axmed oo dib uga soo laabanaya wadankaisu taga imaaraadka carabta uu kusoo noqon doonaa maalnimada maanta magaalada adisab ee xarunta wadankaasi etoobiya waxaana la filayaa inuu halkaasi ka furi doono shirka guddiga fulinta ee xisbigaasi barwaaqo oo ay ka qeyb qaadan doonaan madaxda dowladegaanada dalkaasi itoobiya waxaana ka mid a madaxda halkaasi fadhiisan doontaa soomaalida oo ay halkaasi u tegi doonaan guud ahaanba saddexda nin ee ugu saameynta badan dhanka soomaalida ee wadankaasi etoobiya madaxweyne mustafa maxamed cumar madaxweyne ku-xigeenka xisbiga barwaaqo aadan faarax iyo weliba wasiirka maaliyadda ee wadankaasi etiobiya axmed shide oo rawaar abiy axmed kula maqnaa safarkii isu taga imaaraadka carabta waana saddexda nin ee xilligan saameynta ugu ballaahan kulay wadankaasi itoobiya marka aeego dhanka deegaanka soomaalida saddexdubana waxay ka qayb gari doonaan kulankaasi waxaana ah guud ahaanba soo baxayay warar sheegaya in laysku bedeli doono oo labada nin ee axmed shide iyo waliba aadan faarax mid kamida loosoo diri doono deegaanka soomaalidah si uu halkaasi u maamulo a madaxweyne uga noqdo madaxweyne mustafe oo sanadihii ugu dambeeyey maamulaya deegaanka soomaalidana lagu dari doono dhanka federaalka ee dalkaasi etoobia dhinaca kale warar ayaa waxay sheegayeen in madaxweyne mustafeku daritaanka lagu darayo dowlada federaalkee dalkaasi etoobia ay utahay taako ama guud ahaamba kawarhayn kooxda tb ee lafta oo xiligan uu doonayo inaan looga soo yerin ads ababa arimaha kala duwan ee wadanka etoobia gaar ahaandeegaanka soomaalida lagu dhaqayo haddii uu madaxweyne mustafe kusugnaado deegaanka soomaalida kooxda tb e aftunaay federaalka guud ahaaba saameyn ku yeelato waaytaasi noqonasa in uu ka warhayn waayo tallaabooyinka ay abiy axmed iyo weliba kooxda tibelafta wada gaadhayaan iyo in xabsiga laga soo daayay madaxweynihii hore ee deegaanka soomaalida arrimahaa si badan oo qasan ayuu doonayaa madaxweyne mustafe in uu illinka ufadhiisto oo ka warhayo guud ahaanba tallaabooyinka kooxda tibelafta iyo weliba abiy axmed ku tashanayaan waa tahay haatana nign warka naga soo gaaraya wadanka soomaaliya kusimaha ariwasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ayaa waxaauu kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guudiga qaramada midoobay master aadan abdimoula ra-isal wasaare ku-xigeenka ayaa ergeyga qaramada midoobey kala hadlay xiriirka dowlada soomaaliya kala dhexeeya hay-adaha kala duwan ee qaramada midoobey iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono waxyaabaha hortabinta leh ee xukuumada dan qaran xilligan ay wado master aadan cabdulmowla ayaa dhankiisa ballan qaaday in qaramada midoobey ay dowlada soomaaliya kala shaqeyn doonto xasilinta deegaanada dhowaan la xoreeyislamaraanlagooxastaaragxiaahaaabasi in dadweynaha soomaaliyeed ay ka kabtaan -ka dhibaatadii ay guud ahaanba gaarsiiyeen kooxda saragixisada ah babwaxaana ay qaramada midoobey taageertay guud ahaanba duulaanka culus ee haatan dowlada soomaaliya ay ka wado meelaha kala duwan ee wadanka kamid ah islamarkaana ciidamada jamhuuriyaddu ay gulaha waaweyn kasoo hoyeen bilihii iyo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba weerare ay ku qaadeen kooxda sarargixsadawaqaramada midoobey ay sheegtay inay dowlada soomaaliya xilligan arkayso in ay tallaabooyinkaa qaadayso ay horumar iyo weliba xasilin fiicanba ka heli doonaan shacabka soomaaliyeed ayna taageerayaan kooaagsaabaabaogaadaaaiaakaasomaal waa bilowday howlgalo ku aan sugida amaanka oo laga sameynayo magaaladamuqdishoaaomwaaana halkaasi laga bilaabay guud ahaanba in magaalada lagu daadiyo ciidamo kala duwan oo isugu jiranabadsugid iyo wliba ciidamo kale oo bolisuwaas ooxaafadmagaqihaeeanagusoo dari doono mamaaooo loga hortago in kooxda argagexsadaya shabaabku inay weeraro argoosi ah ku qaadaan shacabka magaalada muqdisho akheerta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo